madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne uu cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku jira. Waxaana lagu yidhi wareegtada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9-aad farqadiisa 5-aad markaan tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku taariikhaysan 12-ka bisha 4-aad ee sannadda 2022-ka. Markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee ku taariikhaysan 12-ka bisha 4-aad ee sannadda 2022, markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta uu cafis u fidiyo maxaabiista munaasabadda ciid al-fidriga awgeed. maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xiran oo ay tiradoodu dhan tahay 306 maxbuus. Waxaana lagu yidhi wareegtadeen cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga iyo raadadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukuman yihiin. Waxaa cafiska fulinaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo la raacayo liiska maxaabiista. waxaana wareegtada ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi.